وقار كمدة سراكيش عيد مدى بوليس كيقبل كتوكدر او لغو بالمرية مسولية دا سوغو دا امان ايو هايان بلشادة قبل كاني توكدر صدح دا بيشا نوفمبر لبكون سدي دي تبانو ماان تكو بيغانينا واسند قورة ديشان يلاباتنا دي كسو وريكتي اساس كا عيد مدى بوليس كي جمهورية دا سومالي لان تابرن الوليد عبدوالي محمد علمي او كمدة دان يرادة قبل كتوكدر iyo ururka horumarinta bulshada ee noolay ayaana abaalmarinno dhirigelin iyo garab istaag u hibeeyay saraakiisha ciidamada ee gobolka waxa dhacday inta badan waxaan soo booqdaan jeelasha jeelasha marka soo booqdo saraakiishu dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen bulshada iyagoo inta badan afriil subaxdii kastii waagi bariyaba soo kaca si dad hawlahooda ku dhameyn lahaayeen taas oo ay noqnahay in ay waxay dhaqaale ahaan iyo system ahaan ba waxay ku jiraan hadana isagu mid waliba reer leh mid waliba ka soo kacay maxay tahay u badiyo hadana hawsha kale qaranay hayaan si awgeed waxa dhala muuqatay in aanu iskarab taagno sina ashaa sharafiyo oo qalmaan gobolka dhalinyaro fara badan bay isu taagay dhalinyaradaas waxay ku hawlan yihiin in ay gobolka ka hirgeliyaan arrimo qiimo badan oo iska wax u qabsa hadaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer idinku waxaad tiin madaxdii qaranka gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan jeclaysanay maadaama aad dhabarka u dhigataan dhibaato kasta oo ku soo fool yeelata qaranka gaar ahaan Burco aanu idinka ogiina hadaan nahay dhalinyaro gobolka Togdheer ku nool ama Soomaaliland oo dhan ku nool aanu harsano madaxiina iyo sharaftiina kuna joogno meel kasta caawadayana aa u soo jeedaan habeen oo maalin aadan u hooyanin mararka qaar xaafadihiina iyo caruurihiina iyadoo wax kasta gobolka Togdheer ka jiraan una kacdeen bulshada gobolka Togdheer aanu idin xusno idinna nahno mar keliya waa mahadsantiin garabsiinta shakhsi kasta oo ku fogaan hawlqabad bulsho ayaa sahli kara dardargelinta mas'uuliyaddaasi taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale to saraakiil ku hadlayay ciidamadani la dhiirigeliyay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin siina wadi doonan shaqada ciidan ee bulshada u hayaan waxaan aad iyo aad u mahadinayaa sida qiimaha leh ay u karteen inay maanta oo kale oo ku beegan munaasabada ciidanka booliska in ay halkan ku gudoosiyaan saraakiisha ciidanka booliska shahaado sharafiyo ay ku dhiirigelinayaan oo hawlaha fiican ee ay qabanayaan ay halka uga sii wadaan ay ka sii kordhiyaan aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin waana ugu mahadnaqayaa inkastuu wax galo ama wax gudo ama wax weyn gooyo ama uu galo muray ka yahay dhinaca gaagaaban inta uu hagaajisiin karaa waa gundhowda hay galadaba waxay saaran tahay wax isu geegay waan idiin hambalyeynayaa dhalinyaradaas garatay ciidankooda booliska inay dhiirigeliyaan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka gudoonay idinkuna hambalyeynaynaa dareenkiina wanaagsan ee dhalinyaranimo ee aa ku garateen inaa ciidankiinii ammaanka maanta ku xustaa aad baa u mahadsantiin xamse maxamed cabdi barasaabka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay wuxuu bogaadiyay ciidamada booliska gobolka Togdheer isagoona sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay isgarabtaaga iyo isdhiirigelintu maanta magaalada Burco waxaan u maleynayaa inay geli doonto casri cusub ama waqti cusub oo horumarineed oo wanaag oo dhaqaale oo akhlaaqeed taana waxaa caddayn kara dhalinyarada gobolka Togdheer maanta isu habaysay una diyaar garowday inay mujtamacooda kala qayb qaataan dhinaca horumarinta dhinaca isdhexgalka dhinaca wanaagga inay u qalab qaateen taasaa muujinaysa anagoo garowsan duruufo badan oo adag oo ay booliisku qabaan haddana hawsha laga doonayay culayska saaran inay kala badan yihiin aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala cibrigiina iyo caqligiina baa idin barakeeyo saraakiishan ciidan ee saldhigyada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi ugu dambeyntii shahaado sharafiyo loogu mahadcelinayo shaqada ay bulshada u hayaan lagu gudoonsiiyay halkaasi wa Khalid Bakayle wararka muqbaaya caalamiga Star TV Burco.